calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furud daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada 4 khudba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah nabad doonada iyo odayaasha beesha hawiye oo ku baaqay in ay hoggaamin doonaan banaanbax maalinta jimcaha isla markaasina waxa ay sheegeen in gibi ahaanba banaanbaxaasi uu yahay banaanbax nabdoon dadkana u ballan qaaday inay ku hoggaamin doonaan halkaasina isugu imaan doonaan nabad doonaxaad waxaan rabnaa in maalinta jimcaha ah aan hoggaamino banaanbax madaxweynaha xilka baneeyo guddoomiyaha baarlamaanka ha loo dhiibo ayuu yidhi xilka isla markaasina qof kasta oo shacab oo reeb muqdisho ay isugu soo baxaan halkaasi nabadoon ayaa sheegay ayagoo odayaasha dhaqanka iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed ay isku soo baxaasi ka soo qaybgali doonaan isla markaasina waxa uu yiri waa waajibina saaran waa dastuuri waa qof walba xaqa u leeyahay inuu muujiyo tusaale ahaan maalin dhaweyd markii 13ka kursi ee aqalka sare uu ku dhawaaqay madaxweynihii xilkiisa baneeyay ee Farmaajo banaanbax weyn ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay halkaasi waxaa ka soo qayb galay duqa Muqdisho Cumar Finish iyo Xildhibaano si nabdoon ayay halkaasi daljirka daahsoon ugu qabsadeen banaanbaxyo iyo fantasiyo waaweyn halkaasi fanaaniin ayaa ka haystay cid qalalaasa ku samaysa ma jirto maxaa diidaya odayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed oo nabdoon inay halkaasi ku soo banaanbaxaan ayagoo bakooradahooda cugsanaya halkaasina qoray aysan wadanin bistoolad aysan wadanin toorey aysan wadanin halkaasi makaroofan oo keliya inay ku hadlaan miyaa lagu tilmaami karaa qaran dumis waa maya haddii maanta madaxweyne Farmaajo yiraahdo soo baxa oo itaageera malaayiin qofood ama dad badan ayaa isku soo baxaya isla markaasina taageero u muujinaya madaxweyne Farmaajo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday si kastaba ha ahaatee odayaasha dhaqanka ayaa wacad ku maray inay hoggaamin doonaan halkaasi ciddii xabad ridaahi loo qabsan doono ammaanka meeshaasina loogu talagalay in ay ciidamada ammaanka ilaaliyaan qofkii dhaawac soo gaarana mas-uuliyadda ayga qaadi doono ayay yiraahdeen odayaasha beesha hawiye u hoggaamiyo nabadoon xad dhinaca kale warmurtiyeed laga soo saaray shirkii guddiga farsamo ee baydhabo ka socday shirka guddiga farsamo arrimaha doorashooyinka federaalka ee ku qabsoomay magaalada baydhabo kaasi oo ay yeesheen wakiilo ka kala matalayay dowladda federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa heshiis buuxa lagu gaaray waxaana laga soo saaray warmurtiyeed shirka guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka ee ku qabsoomay magaalada baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ahi ee koonfur galbeed waxa uu ku soo dhammaaday guul guddiga oo ka duulaya mabaadi'da aasaasiga ah ee wadar ogol isu tanaasul iyo isqancin iyo tixgelin xaaladda dalka ayaa si qoto dheer ugu dooday qodobada caqabadaha ku ahaa fulintii heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 iyo daruufaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya guddiga waxay si gaar ah diiradda u saareen dhiirigelinta farsamada iyo xal u helidda qodobada hoos ku qoran kow cabashada laga muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka aysan waafaqsaneyn habraacyada iyo shuruudaha xubinnimo ee guddiga doorashooyinka ee lagu qaxay heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 gaar ahaan in ay jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka iyo hay-adaha amniga NISA laba xal u helidda guddiga doorashooyinka kuraasta Soomaalilan saddex xaaladda gobolka Gedo oo la xaliyey afar adkaynta qoondada haweenka shan jadwalka qabsoomidda doorashooyinka guddigani ayaa gebi ahaanba faahfaahin waxyaabihii lagu heshiiyey gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo waa laga heshiiyey ayay yiraahdeen laakiin waxay ku heshiiyeen waxay u gudbinayaan madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo Farmaajo guddiga waxay xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashooyinka ka gaareen dhammaan qodobadaasi kor ku xusan waxayna madaxda golaha wadatashiga qaran u gudbiyeen soo jeedinta guddiga si ay u meel mariyaan sidoo kale guddiga farsamada arrimaha doorashadu waxay ugu baaqeen madaxda golaha wadatashiga qaran in ay shir isugu yimaadaan 18-ka Febraayo oo ku beegan Birito guddiga waxay u mahad celinayaan madaxweynaha dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo soo dhoweyn iyo martigelin u sameeyay guddiga farsamada guddigu waxay sidoo kale u mahad celinayaan beesha caalamka oo dadaalka joogtada ahi ugu jirto sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay dhinaca kale qaramada midoobay oo loo gudbiyey qoraal la xiriira dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya guddoomiyaha madasha
بان افريكان ديفيد ايه او قد بيه حوك هيا قود يا قرامي دو ميدو بيه قرال الحساسية او اللي حريرة دعوة دبادة او دي حيا سومالي ايه كين يا هورتا لا محكمة دادونك ديفيد ايه كد دلبادي انتونيو كوترايس انو خور استاغو قوان كان مدحة دا عدالة دا اي سي جي ايه نغيسيك دعوة دبادة ايه لبادة دل قدومي اها مدحة بان افريكان ايه سيدو كلا او قباقي حوك هيا قرامي دو ميدو بيه انو او استاغو باجين تر نغيسيك دعوة داسي سيدو كلا وحو انتاسي كود داري اني هبون تاي ان دبلو ديغو دعوة wada ka furan ICJ si looga fogaado wax kasta oo sababi kara inay ka sii daraan qalalaasaha iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka jirta dalalka dhaca geeska Afrika ninkani oo Kenya malaayiin dollar soo siisay ayaa waxa uu isku dayaya in maxkamadaasi laga hor istaago in la dhageysto 15ka Maarso hase ahaatee taasi ayaa ka yeeli kara lama oga in Antonio Guterres oo waraaqad u diri doono maxkamadda adduunka uuna baajin doono laakiin hawshaasi asiga uma taalo fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka afka furtay isla markaasina sheegay inta banaan baxa lagu jiro hadii dhala ay jabto madaxweyne farmaajo ayaa loo qabsanaya midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ugu baaqay hay'adaha amaanka dawladda Soomaaliya in ay cadeeyaan mowqifkooda ku aadan banaan baxa lagu wado in uu jimcaha ka dhaco xilli ra'iisul wasaare Roobl gibi ahaanba marmarsiyo ka dhigay in cudurka caabuq 19 darteed aan banaan bax iyo kulamo waaweyn loo qaban karin afayenka midowga musharaxiinta mucaaradka daahir maxamuud geelle ayaa sheegay in aysan wali ka soo jawaabin hay'adaha amaanka baaqi ay u direen oo ahaa sugidda amaanka banaan baxyada iyo waraaqada ruqsadaha isla markaasina ilaa iminka iska indhatirayaan waxa uu sidoo kale tilmaamay in looga baahan yahay in ay qaataan mas-uuliyadda saaran haddii kale ay ku dhawaaqi doonaan go'aamo ku saabsan sugitaanka amaanka goobta isla markaasina ciidamo ayaga u gaar ah halkaasi ay keeni doonaan waxa uu xusay in banaan baxa uu dhici doono sidii loogu talagalay loogana soo horjeedo madaxweynaha uu waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalka musharax daahir maxamuud geelle oo ka mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha ahna afhayeen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka muqdisho ay diyaar garoobayaan ka qaybgalka banaan baxa ay ku baaqeen musharaxiinta ee ka dhacaya daljirka daahsoon ee degmada Boondheere xilli war saxaafadeed uu soo saaray Roble isla markaasina sheegay in banaan baxyo waaweyn iyo kulamo waaweyn la isugu imaan doonin si kastaba ha ahaatee halkaasi ayaa waxaa ka muuqda qof walba inuu madidiisa banaanka soo dhigto isla markaasina jimcaha lagu ballansan yahay daljirka daahsoon dhinaca kale 24 saacay u dambeysay oo 100 qofood laga helay cudurka caabuq 19 muqdisho iyo Soomaaliya ayaa ku soo badanaya cudurkani wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka caabuq 19 ee Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurka laga helay 100 ruux oo ku sugan muqdisho Puntland Koonfur Galbeed Jubbaland Hirshabeelle isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka caabuq 19 tirada 24 saac ugu dambeysay laga baaray ayaa aad u sii kordhaya isla markaasina waxaa laga helay 100 qofood gobolka Banaadir 92 qofood ayaa laga helay Hirshabeelle 1 qof Jubbaland 4 qofood Koonfur Galbeed 3 rag waxaa ah 63 qofood dumarna waa 37 qofood dhimasho ayaa gaartay 9 qofood tirada guud ee laga helay cudurka caabuq 19 gabi ahaanba Soomaaliya tan iyo markii uu soo bilaawday cudurkani ayaa gaareysa 5,373 waxaa bogsatay 3,710 dhimashada guud tan iyo cudurka markuu bilaawday waa 163 qofood dhinaca kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya geedi oo shirka baydhabo ku tilmaamay mid guul ahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa iyada diilo ka muujiyay shirka baydhabo mid wax badan ka soo baxaan oo xal laga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka waxa uu yiri guddiga farsamada ee ka kooban 14 xubnood ee ka kala socda dawladda federaalka dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ku shiraya magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed waa tallaabo la sugayay waa guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si xal looga gaaro arrimaha hareeyay doorashooyinka dalka 2022 iyadoo laga anbaqaadayo heshiiskii 17 Sebtembar ayuu yiri waxaa rajaynayaa in gogosha maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo taallo ay nasiib u yeelato soo afjaridda xasaradda siyaasadeed ee daba dheeraatay si ay u qabsoonto doorasho loo dhan yahay isla markaasina lagu wada faraxsan yahay ugu dambeyntii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa inay degdeg u bilaabaan geeddi socodka doorashooyinka iyagoo howlgelinaya guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed si dalka loogu gudbo xaaladda adag ee umanka maraya ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya
علي جيدي أياسي وين أغو تيرسان في الصومالية سلامركاسين وانينك كيلي ياسي ده وين أغو أولوليا في الصومالية سلامركاسين قدها مقالة مقدشة كبيشة هذالك علي جيدي أيا وحا أكسو آديا حل الدولة الفيدرالية الصومالية وضناها فرتكو هايسي سلامركاسين مالين تجمعا هاي لسوغيو بنام بح وين أولوغو سوي هرجيدو مدح وينها وقتيجي سردماديو إمن كتاغيريو حسا أهاتي لما أغا وحا دعي دونو روبل واو ديدن يهي مرمرسي أو يوكر ديكتي عودر تعابو قسيالي طوان مشرحين تمعاردك سيفتا أي قشة كلب بحضي فضلاً نلجوك أو داو وراركي ودن بيا على نسيدة ميديا على نسيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلاً نلجوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوكو عصوبتهاي مع السند.